labadii laba dhalinyaraad madaxda haddaad tihiin madax dhalinyaraada haddaba dee waxaa la yidhi wax lagu sheegay maankaaga la kaasto haddaad dhalinyaro tihiin ama meel dhexaad tihiin ama aydaan waayo arag ku dheeraada siyaasadda ahayn waxaanu idinkula talinaynaa xuduudaha taga askarta dib u kala celiya dagaalka joojiya haddii gari ina dhex taallo iyo inooga hala dhex dhigo iyo afrikada hala dhex dhigo oo xuduuddii ingiriiska sameeyey iyo inooga sameeyey italyaanuga sameeyey jarmal sameeyey faraans sameeyey carabi samaysay cid waliba samaysay baarlin samaysay lagu kala haariyey weeye afrika oo dhan bay isqabsanaysaa haddii xuduuddaa yar imika la bedelo lamana bedeli karo laakiin waa la wada leeyahy nin soomaaliyeed oo lagu haysta xuduudda hadduu kasii tallaabiya hadduu kasoo tallaabiya hadduu geel watiya hadduu dameer wato midna cid wax u sheegan maysa somalilan waa somalilan soomaaliyan waa soomaaliya samaantana waa tii ilaahay si wacan anu wada noolaan ay wanaagsan tahay hadalkii aad weydiisay waxaan leeyay bari baan hastri la yidhaahdo intaan midix kumaan qaamna midigtii bannaanka anaga tukarakukarak aanu isleenahay yaa idinka qaarisay war maxaa idinku soo fuluurin waxan oo dhibaatadani waa maxay oo camal shaydaan aanu leenahay ayaa aanu barigii ka dhamaalaan oo elef weyn baanu ka dhamaalaan waxaanu leeyay dib u noqon inaan u tago calan nigoo sita 12 fanaan wata 2 gaari wata ayaan doonayaa oo aan isdhex taago ayaan doonayaa oo idhaahdo rasaasto waxba ma tagto shishayu may kaa celisaa halkan la shishaya ma joogee ilmihiinna waa culaysaane gala fadhiista waxaa xal ah oo weydiinta wax ka dhexdeeda ah haddii aynaan waalayn gool waagu baryay waynu nahay dad islaamo baynu nahay dad meyir qabo baynu nahay suldaamo aynu leenahay cuqaal baynu leenahay madaxtooy aynu leenahay waxgarad baynu leenahay indheer garato tacalimiinna baynu leenahay waayo arag baynu leenahay gabayaa oo fanaana oo sheekha oo shariifa waxa weeyaan dadka waxaa lagu sheegay maankaaga la kaashimaada bal maxaa ka yaala dhiigga caruurta iyo maatadee la daadinaya iyo aabahood iyo abtigood iyo awogood maxaa ka yaala soo waxaa ka yaala soo iblays maa dee iblayska iska naaroon hadday islaam yihiin haashaate waabay dhaartaan oo dhaafayaan baa la leeyay haye shalay baa la dhibay oo maanta isku dhaceen baa la leeyay war barigu wuu inawaalayaa waxa way garanayaane nimanka halaynaga qabto haddii kale aynu gallo meesha labada reerna aan kala raro abwaankan waa abwaan weyn waa abwaan waa calan isagaa calana qiimo gaaruu leeyahay waxaanu lahayn ma doonay beertu waa beer ay ku dhasheen dunida oo dhan way ka dhergsantay tifiyada waddanko dhan baa laga daawaday dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba maaha beer qarsoon dee haddaanu nahay fanaaniintii qaranka weli kamaanaan hadal beerta abwaankayaga laakiin maanta waanu ka hadlayna waxaanu leenahay madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siiraayo beerta uu ansixiyay warqaddeedii wuu siiyey wuxuu fanaan axmed reer bidaale imikama waxaad naga doonaysaa inaan haddana muuse keenno beertii miya inaan muuse keeno beertii baad doonaysaa inaan maxweli keenno ma inaanu qalabkayga ku rakibin aad doonaysaan beertan dadka qucoqucaynaya waxaanu leenahay ka baxa beertan abwaan baale qaran oo calana waxaanan idin leeyahay ha laga baxa beerta hanagu kalifina haddaanu nahay fanaaniinta inaanu keenno madaxweyne muuse beerta dhexdeeda afar guddiah oo degaanka ah oo inaa caligeedi wata iyo afar wasiir oo uu watay cadami oo wasiirkii duulista iyo hawada uu hormuud ka ahaa iyo laba suldaan iyo afar caaqil iyo beeralaydoo dhan inta dhala shiriyey halkaa airboorka gudihiisa ayaa la yidhi beeralayda wax laga doonaya afar boqol oo mitir airboorku qaato waxna laydinkumala sidii baan ugu kala soconnay haddana qaal unbaa halkan kasoo wareegaysa o dhan iyaa wila waa qaar sababdoonee halkaa waxaa laga rabaa hal kilomitir iyo 200 mitir wasiirka duulista hawada maxamed cabdixaashi maxamuud cabdixaashi ayaa halkii ka hadlay oo cadami baa weydiiyey wasiirkii difaaca ah oo ku yidhi intaa ah ka hadlaysaan halkaa kilomitir iyo 200 ina salaam bidahana dhulkiisa ku beegan yahay iyo niman kaloo la mid ah maxaa laga yeelayaa wuxuu yidhi 2 bilood baa ka hadhaya bisha juun haddaan lacag sayada bixin waayo oo dhammay waayo dhulkooda iyagaaloho waa sidiisiyo jawaab walba way lahaayeena muraadu ma lihiine sidoodii hau haystay wax kale oo horta balaadaa maanta jooga ma jiraan intaasay ahayd intiina waynaka halka ka cadaynay milatarigana uma cadhaysno madaarkana uma cadhayso madaxdana uma cadhaysno cidna wax kama rabno waxyagaa naloo daaya unbaan qaar horeysiiye waxa weeyaan
halka fadaaninta waxa weeye wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wasiirka xogeenka buu shaqeynayaan annagana waana shaqo geliyaan insha allah waanana diri doonaa sida iyagu noo sheegeen inaan uga bixi doonaa iyadoo taalkaasi kaga tegaya beerta waxa weeyaan beerta dacwadeeda in badan bay socotaa adduunyada soomaaliya oo dhan baa og madaxweyne walba waa ka tagaa iyadoo dhan buu ka tagaa haddana dacwad kale hor unbaa timaa do madaxweyne cusub baa lala sugaa waxaan u malaynayaa sidaa ay sheegay kaysi inay nagu qasbiyeen anu muuse maantana keenno de madaxweyne muusena dhahno adiguna kaale kugu horatee dhammeeya adnaad aragtid